afar arimood u samee ninkaaga ama saaxiibkaaga. Muuqaalkan maanta waxaan kuula wadaagi doonaa afar arimood haddii aad samayso, aan hubo inuu si xad-dhaaf kuu jeclaan doono ninkaaga amba qofka markaad xiriirka la waddo. Saaxiibyaal, aan haddaba bilowno muuqaalkeena maanta. Kow, xushmad. Nin kastaa wuxuu jecel yahay in la xushmeeyo xitaa haduu da'yar yahay. Nin kastaa wuxuu rabaa inay xaaskiisu xushmeyso inta uu nool yahay. Tani waxa uu uga baahan yahay ninka xaaskiisa ama xitaa saaxiibtiisa. Qodobka labaad, ama number two, daacadnimo. Daacadnimadu qof kasta ayaa jecel, balse si qaas ayuu jeclaan doonaa. Haddii aad tusiso daacadnimo, wuxuu ku qaadi doonaa jacayl xaddaaf ah. Haddaba, daacadnimadu maahan inaad u fiirido da'da, sidoo kale maahan inaad u fiiriso qalad amba sax. Markasta inaad daacad u ahaato ayaa mar walba muhiim ah. Saddex, taageeris iyo garab istaag. Nin kasta wuxuu rabaa haweeney taageero iyo garab istaag u noqota, isla markaana u saabtunta. Ninku ma daala haddii uu xaaskiisa ama saaxiibtiisa taageero ka helo, balse ninka aan taageero iyo gacan qabasho ka waaya xaaskiisa waa kan aan horey u socon. Daa walba uu jiro, ninku waa kan u baahan taageero iyo garab istaag. Afar, inaad ku ammaanto dadaalkiisa, misna aad u noqoto dhiirigeliye. Tani waxay sababi doontaa inuu in badan ku jeclaado adiga. Maahan inaad u fiirido da'da, ee waa inaad ku kasbataa jacaylkiisa. Ninku aad ayuu jecel yahay in la ammaano, misna loo sheego dadaalka baahsan ee uu bixiyey. I hope muuqaalkan inuu ku caawiyey. Waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biiri doonto oo subscribe garayn doonto channelka. Sidoo kale muuqaalkan hadduu ku qanciyey, like sii. Insha allah fikirkaagana iigu reeb qaybta commentiga. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay saaxiibyaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay khayr.